وفدي وهجامينه وزير كجاشان دي الدولة الفدرال كإسماعيلية مدني عبد الرشيد عبد الله محمد أيام أنت جاري مقالة بيدا بوي حرون تجوب الكباي وفدي جا يا هالكاسي كل كل ما يكسمها مدحينها مملكة كونفور قلب بيدا إسماعيلية أهنا وزير كبيرها إيه مملكة سي وريها يجا سراج الشيخ إسحاق أي وركن بيدا بجنا ينقصوا دراي وزيرك جاشان ديجا دولة الصومالية مدني عبد الرشيد عبد الله محمد وحا قرانك ديارة ده مجالة بايدا بسيد ديرانو قصو دوي وزير حلبانو تليها قيبتا لحلما دي عيدن كحوق دلك الصومالية جران إبراهيم يرو أبان دولها قيبتا اسماعيل خليف شرع ورد بلشاد الرئيد كا صدا هواين كا يردلن يرادا إيو شعب أدو تربادن أوكا كلمي حافظها كالدواني مجالة بايدا بو اسلمارك أسين وزيرك أمو جنا يسو دوين ديران أنت سكدي وزيرك أيام لوج البيع أقل كما لحتو إذا كمل جارك مجال ضب بيدبو هل كاسين وحى كلن وكلقة تيكوسماء مدحوينها مامرك كونفرج البس سومالي مدن محمد حسن فقي وحنا كلن كصدق كلقيب كها وزيرك ترسل مامرك كونفرج البس سومالي وزيرك أيام أنت سكدي بوقضي حرون تقيب تلحد ما دعيدن كحوج ذلك سومالي هل كاسين وحى كلن كلقة تيسراكيش وسر يسعيدن كحوج ذلك سومالي جارهان كوا قيب تلحد ما تليها قيب تلحد ما دعيدن كحوج ذلك سومالي جرا إبراهيم يرو aya wasiirka gaashaandiga dawladda Soomaaliya ugu mahadceliyay booqashada uu ku yimid taliska qaybta xidmada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaana uu ka rajeeyay in wasaaradda gaashaandiga wax badan ay ka qabato taliska qaybta xidmada magaalada madaxda gobolka Bay ee Baydhabo halkaas uu ku yeelay taliska qaybta xidmada ee xoogga dalka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wasiirka oo markii hore ahaa balasaabkii hore ee gobolka Bay kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday runtii aad aan ugu faraxsanahay waan soo dhawaynaynaa wasiirkeena runtii waa wasiirkii ugu horeeyay ee noo yimaada dawladda federaalka oo taliska qaybta yimaada waana taliskiisi uu isagu xukumay runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wasiir soo dhawow magaaladaadi ku soo dhawow taliskaaga qaybta lixdanaad ku soo dhawow oo xoogga dalka Soomaaliyeed runtii farxad weyn ay noo tahay inaad maanta na soo gaarto adiga iyo wafdiga aad hoggaaminayso aad ayaan idin soo dhawaynaynaa waana mahadsantiin antaasi kadib wasiirka gaashaandiga dawladda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa la hadlay warfidiyanka waxaana uu faahfaahiyay ujeedada uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waa ku faraxsanahay inaan maanta imaad qaybta lixdanaad hawlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolba insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyay baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaan hordhac u nahay tiimkaasna way tagi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan hawlaha ciidan ee inoo socda taasoo loogu talagalay in loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisi iyo hawlihiisi dardargelinteedii laga shaqeeyo insha Allah marka qaybta lixdan hawshada inoo dhamaatan hadii la raado qaybaha kale sida qaybta 43aad 21aad intaba labeed toonaad intaba hawlahooda dhan ayagana waa sidoo aan hadda qaybta lixdan u bilaawnay ayaa ayagana loo tagi doonaa hawlahaasna insha Allah waa hawlo isdaba socda bishan hadda socota iyo bisha soo socotaba in qaybaha dhan oo ciidamada xoogga dalka oo dalka jooga la tago tiraajisha isaa qurbaynta qaranka Soomaaliya.